munaasabadan uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kaas oo ujeedkiisu ahaa mid lagu muujinayo ahmiyadda uu leeyahay barnaamijka salqaan oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si iskaa wax u qabsaa dalkooda ugu dhistaan sidoo kale waxa munaasabadda ka qayb galay wasiir iyo xildhibaan ka tirsan dawladda Soomaaliya duqa magaalada Muqdisho siyaasiyiin ururada haweenka iyo dhalinyarada fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo munaasabadda ka hadashay ayaa la dardaarantay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta dhalinyarada yaryar ee qaranimada iyo dowladnimada dhalisay dayurada ma lahayn laptop iyo ma sidan jeebka dollar kuba wadan suud ma xidhnayn baabuur ma wadan aqoonta aad leedihiin ma lahayn intaas maanta idinka haysteen haddaad dalka ku hana weydaan oo yaad ka sugaysaan hooyadiina daashaye ra'iis siyaasi iyo qabiil dalka ka sugina siyaasi iyo qabiil dalka ka sugina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ejnayriiso waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka caasimada ku nool ay ka go'an tahay horumarinta magaalada in barnaamijkii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ku dhawaaqay xilqaan in maamulka gobolka Banaadir kaalintiisa ka qaadanayo diyaarna u yahay gobolka Banaadirna ay shacabkeedii ay mar walba u taagan yihiin midnimada wadajirka iyo iskaashiga ummadda Soomaaliyeed sidaas daraadeedna aan rabno inaad mudan ra'iisul wasaar hortaada ka cadeyno in shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo weliba caasimadda wax muraayadii dalka hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay barnaamijkan isaga ah sida uu yahay in loo dhaqangeliyo dhammaan xarumihii dowladda dhammaan xarumihii dowladaha hoose iyo bulshada meelaha u baahan tahayna inaan diyaar u nahay inaan ku dhisanno si isxilqaan ah oo iska wax u qabso ah bulshaduna ay hormuud ka tahay wasiir Jamaal Maxamed Xasan wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in barnaamijka isxilqaan uu yahay mid lagu doonayo in ummadda Soomaaliyeed ay mar kale gacmaheeda ku dhisato dalkooda dhammaan waddankoodna la wada gaarsiinayo caawa in gobolka Banaadir aan ku dahfurayno insha Allah waxaan rajaynaa dhammaan gobollada waddankoo dhan inaan sida ugu dhaqsaha badan uga muuqano oo shaqo badan uga qabanno haddii la idmo insaan la soconno dhammaanteen haddaynana waddankeena dhisan cid inoo dhisaysaa ma jirto walaalahayga hore halka ka hadlay dhammaantood way sheegeen in haddaan midnimo iyo Soomaalinimo iyo isku tashi aan la helin inaan wax badan la qaban karin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere waxa uu sharaxay muhiimadda uu qaranka iyo dalka u leeyahay barnaamijka isxilqaan isxilqaan macnihiisu waxa uu yahay waa isdir oo dalkaada dhisa isxilqaan macnihiisu waa mas-uuliyad isisaar oo maslaxadda dalkaaga adigu ka shaqeeya isxilqaan waa adigoo u damqada dalkaada iyo dadkaada waxna u ogolaada isxilqaan waa adigoo fahmay in wax kasta oo waara oo dalkaada ku waara ay noqon doonaan ama yihiin wax wadajir loo soo dhisay isxilqaan waa idinkoo gartay ogolaadayna inaad taariikh ka tagtaan Nuur Saciid Taliil SNTV magaalada Muqdisho